kusoo dhawaada cashirkeenii 24aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida kombiyuutarkaaga loogu fiirsado filimaan ama videoyo. Haddaa u baahan tahay filimaan inaad kombiyuutarkaaga ku fiirsato, websaydiyo dhowr ayaa jira oo iska diiwaan geli karo si aad u fiirsato filimaan iyo musalsalo. Websaydahaas waxaa ugu caansan website la yiraahdo Netflix. Haddaan tagno websaydkaas netflix.com, asagaba noo dhammaystiraa waa website aad caan u ah. Websaydkan wuxuu kuu ogol yahay inaad daawato filimaan xaddaafa iyo TV programs oo loo yaqaano musalsalo. 30 maalmood oo koowaad waa free haddaa iska diiwaan gelinno, waa bilaash aad ku isticmaali haddaa iska diiwaan geliso. Waxaad daawan kartaa wax walba u baahan tahay: qaybta caruurta, qaybta documentary-ga, qaybta reality TV-ga, qaybta waxaad daawan kartaa thriller-ka ah. Marka qayb walba aad u baahan tahay. Marka maalinta aad iska diiwaan geliso ilaa 30 maalmood laga gaarayo, 3 maalin ka horna ku soo xasuusinaa intaan la gaarin taariikhda aad bixinayso. Haddaan maanta is diiwaan gelino, lacagta waxaan laga baxayaa 16 bisha March. Marka waa program aad iyo aad caan u ah. Haddaad iska diiwaan geliso, ilaa ayaa 5 qof oo saaxiibada ay adiga ayaa account inta ka sameystaan profiles ayaad waxaad daawan kartiin barnaamijyada rabtiin. Wuxuuna leeyahay abab aad soo dagsan karto mobeelkaaga inta ku shubato aad ka dhex daawan karto. Netflix aad buu u fiican yahay, filmaan badan ayaad ka daawan kartaa. Mid waxaa jira la yiraahdo Hulu, marka asagana waa sidoo kale waxaad rabtaad ka daawan kartaa. Hulugan waa sida Netflix oo kale, America kaliya ayuu ku shaqeeyaa. Marka asagana waa iska diiwaan gelinay, wuxuu leeyahay free trial, waxaad u baahan tahay daawan kartaa. Sidaa u jeedo, bishii intaas aad bixinay, haddaad rabtid television live inaad daawatana, bishii waxaad bixin kartaa $40. Adduunka hadda televishinadi waxay marayaan inay online xataa abab inta la gato la iska diiwaan geliyo username iyo password. Adoo wadada socda internet haddaad haysato, aad live television ku xirmayso. Labadan company ayaa u caansan, Netflix iyo Hulu. Waxaad ka daawan kartaa barnaamij alaale iyo barnaamijkii aad rabto. Waxaa kaloo jira kambaniyaal kale sida Amazon oo kale iyo YouTube TV. YouTube xataa waxay leedahay television aad daawan karto. Labadan waa soo aragnay, Hulu iyo Netflix. Marka barnaamijka aad rabto ayaad ka daawan kartaa online-ka. Waa iska diiwaan gelinay waana daawanay.